dareenka xorriyaddu dareen inuu maanta ka sheekay garo waynu ooyeynaa markii laysbarbar dhigo maalintaas iyo maanta ee allahu naxariistay aadan cabdul cismaan ummadda soomaaliyeed la hadlay wuxuu yidhi hadalkiisii ku bilaabay caaway waa habeen weyn dalka soomaaliyeed waa xor. Halkani waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soconaya wacyigelin ku aadan u diyaargarowga xuska maalmaha xurriyadda si la mid ah degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Si ka duwan sidii hore ayaa la qorsheeyay in sanadkan loo xuso toddobaadka xurriyadda. Haddaba maalmaha xurriyadda maxay tahay dareenka gaarka ah oo ay xambaarsan yihiin? Waa kan Wasiir Aadan Maxamed Cali waxa uu dhowr wasaaradood ka soo qabtay xukuumaddii kacaanka. Waxa uu ka mid ahaa dadkii u taagnaa maalmihii xurriyadda. Soo ma garan la iskacday wax ooya iyo wax naxa iyo wax maaragtay iyo suuxa iyo wax sabciya dadka nin walba shucuurtiisu sibay habeenka ah oo xurriyadda. Xurriyaddu waxa weeye inuu ka xoroobo inuu ajnabi maamulo, inuu ka xoroobo dhaqaalaha, uu xor u noqdo, wuxuu sida inuu culture-ka iyo aqoonta ka xoroobo oo isagu dhaqankiisii iyo afkiisii u xoroobo. Waxa weeye inuu dalkiisii bad iyo birri iyo cir iyo macaadintiisii kulliba isagu ka taliyo. Waayo xurriyaddu waxa weeye ownershipnimada, waxa anigaa leh, anaa leh, dalkayga anaa leh, dhaqaalahayga anaa leh, macaadintayda anaa leh, baddayda anaa leh, cirkayga anaa leh, dhulkayga anaa leh, dadkayga anaa maamulaya. Waa ownershipnimada xurriyaddu, taas weeye qofku gacantiisa ku soo noqoto. U diyaargarowga loogu jiro xuska maalmaha xurriyadda waa mid ballaaran. Wadooyinka caasimadda waxaa meel waliba lagu xiray calanka Soomaaliya haddii ay ahaan lahaayeen goobaha ganacsiga iyo wadooyinka. Waxaana barbar socda howlo nadaafadeed oo ay wadaan haweenka. Haddaba haweenka degmada Kaxda sidee ayay uga qayb qaadanayaan u diyaargarowga maalmaha xurriyadda? Waxaan u diyaargarownay, haddaan nahay ururka haweenka degmada Kaxda, ma garanaysaa 26-kii Juun, 1-kii Luulyo oo xurriyadihii oo iska daba dhacahaya ah, nadaafadii, isdhexgalkii, ma garanaysaa caafimaadkii, wacyigelintii, nooc walba ay noqoto ururka haweenka degmada Kaxda isbuucyadan dhan ku jira. Ma garanaysaa corona fayraskii xitaa waa wacyigelinaa iyadoon tasiilada aan ku qaadanin. Haddaan nahay haweenka degmada Kaxda, dhinac walba ay noqoto degmada Kaxda annaka laf dhabar u ah. Madaxa wacyigelinta maalmaha xurriyadda ee degmada Kaxda ayaa dhankiisa ka hadlay u diyaargarowga loogu jiro. Waxaan hadda gadaashayda taagan waa gaarigii aan ku sameynaynay wacyigelinta. Dhammaan degmada oo dhan baan soo wacyigelinay, waaxda Abaadir baan soo wacyigelinay. Hawshiina way ka bilaabatay, wayna socotaa. Waxaan rajaynayaa si fiican inay noogu dhammaan doonto. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadweynaha degmada Kaxda si mugle inay uga qayb qaataan maalmaha xurriyadda, ay u soo baxaan, qashinka iska xaaqaan, geedaha iska jaraan, caragaroobka jaraan, calanka orjinaalkaana ay ku xirtaan dhammaan guryaha iyo goobaha ganacsiga oo dhan. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah waxa ay u dhigan tahay toddobaadka xurriyadda. 26-ka Juun inay noqoto maalin asaysan Hargeysa, qaybtii Ingiriisku isticmaalsan jiray oo Soomaaliland la oran jiray oo xurriyaddiisii gaaray, Ingiriiskuna ka kacay dalka. Waa maalin la yaqaano weeye. Toddobada 27-ka iyadana Juun oo ku xigta 26-ka waa maalintii Faransiisku ka kacay Jabuuti, uusna ka tegey weeye. Laba maalin ba halkaa ku jira, 28 iyo 29. Dabadeedna markaa waxaa loo booday 30-ka. 30-ka waxay laba munaasabad weeye. Munaasabadii koonfur ay xorriyadda qaatay oo 30-kii Julaay Ingiriisku Talyaanigu ka kacay, iyo midnimadii Ingiriiskii qaybtiisii iyo qaybtii Talyaanigu ka kacay oo midoobay oo isu yimi
تاسع أسبوع عيتهاي مرك هلك وحن كويل سدد يطمن يسقال يطمن وحالله ربي هدي إلهي راهو وحالله ربي كل كشران ما نتوق حرية دقاته أما ألف دين وكين يا حرية دقاته هذا مدي صهر ريسة بس سدد لواتن كنقول ريسة مدي كحك تانا سقال لواتن مرك لحية لواتن تضوي لواتن سدد لواتن سقال لواتن صدون سدا سي أسبوع حرية دا سوماليات نقرئسا وكل سن عاركي جمهورية الصومالية يحدكتيس. سوماليا أيالا فيليا إن معلمها صوص عدهاي أدبال دكتور ماركي أي كحرومين قمستياشي إنجريسكي يتاليانيكا إسلاماركا أنا أي مذوبين وقوي يكوفر وكوكا لأستيسن لحي اللباطن كجون يكو دلوليو زكري أحمد موسي تيفيك شبله مقدشو Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet